kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee na daawanayo waxaad ku soo dhawaataan Qoraxay Web TV oo aad toos uga daawataan shabakada caalamiga ee qoraxay.com barnaamijka idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Hollywood hadaba Qoraxay Media ayaa caawa halkan diyaar idinku ah in ay si toos ah idinku soo gudbiso munaasabad lagu maamuusayo sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay asaaskii ururka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ONLF munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada San Diego iyo nawaaxigeeda waxayna u dhacday sida tan ninka taqtay aan maqasheen Nabi Ilaahay Muuse markii ninkii qabdiga ahaa iyo ninkii bani Israa'iilka markay islaayeen ayagoo islaynaya intuu ku soo baxay ayuu ninkii qabiilkiisa ahaaba wuxuu ka codsaday inuu caawiyo si xun asagoo ma taqaan u raranayo cadaabaya Nabi Ilaahay Muuse marka ninkii uu caawiyo hal feer uu ku dhuftay ama ul labadoo tafsiirka uu dhahaa ninkii sidii ku dhintay nin xoog badan buu ahaa qawi ah Nabi Ilaahay Muuse oo ahaa maalinkii labaad nafsul qissa ninkii asaga ahaa say riwaayo tafsiirka barkii culimadu dhahaan oo sidii loo rafaadinayo ayaa ku soo baxay waad garanaysaan qissada inuu halbigareeyay ayuu codsaday waxa dhacday marka Nabi Ilaahay Muuse wuxuu damcay inuu caawiyo qisadan iyo qisada ay dadka daqaaqayga ah ee inaga dhashay way ishabahan aad isku yihiin marka inaad ila fiirsataan ma raba wuxuu damcay Nabi Ilaahay Muuse inuu caawiyo ninkii oo qabiilkiisa ah ee la rafaadinay inuu caawiyo damcay marka ninka kayiska marka laba nin oo isgarab taagan Nabi Ilaahay Muuse xagga kii qabiilkiisa ahaa ee uu rabay inuu caawiyo ayuu u batay say labadooduba u moodaan inuu ku socdo oo sanninkan u baxsanin
ninkii marka caawinta dalbaayay nabi uu qayliyay war Muuse shalad nin dishay ma idilaysaa buu dhahay maanta maana idilaysaa saadarteed waxaan dhihi karaa nimanka hadda oo daqaaqayga ama nimanka oo taksiilayaasha meelahan ka tagay ee Ethiopia ku laabtay waa sidoo kale jabada ONLF xabada waxay u qaaday shacabkeeda inay difaacdo xorriyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda adduunka inay la simaan ayaa hubka u qaaday waxay u sumaleeyeenba inay ONLF ayaa ku socoto waxay sumaleeyeen ONLF marka waxaan dhihi karaa waa awbaashkii nabi ilaahay Muuse uu rabay inuu caawiyo doqonkii oo kale limid yihiin marka idinkana luma socday kaarna ku dhacday أبدي حرودو أبدي حرودو أبدي حرودو آمين waxaan maartay bogaadinayaa oo u soo jeedinayaa ciidamada gobonnimadoonka gobonnimadoonka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadaya waxaan leeyahay guuleysta sharaf iyo dadnimo ayaad noo yeesheen haddaynan ayna jiri lahayn ciidamadaas waxaan filayaa inaan maanta meesha aan naallo meel kasii hoose aan joogi lahayn marka waxa weeyaan waa wax lagu faano waa wax la dhihi karo mataqaanaa sharafta kaliya ee maanta aan leenahay waxa weeyaan halganka reer ogaadanya ay ku jiraan ay ku doonayaan muddo dheerna ay ku soo jireen in ay ku raadiyaan xuquuqdoodii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ilaahayna waxaan ka baryahayaa kuwii guusha dhaliya inay noqdaan waqti dhow oo lagu barwaaqowdo inay noqoto taasaan ilaahay ka baryaynaya ha guulaysato jooxa ha guulaysato jooxa idinkuna guulaysta midda labaad waxaa weeyaan oon rabay inaan inii sheego dadkii soo qabanqaabiyey jaaliyadii soo qabanqaabisay waxaan ugu mahadnaqahayaa sida sharafta badan iyo xushmadda iyo agaasimka ay subiyeen xafladan quruxda badan waa jaaliyadda San Diego sharaf ayaan leedihiin waxaan leenahay ha ka daalina halganka aad wadaan oo ah sida dalkiini iyo ummadiini iyo qarannimadii reer ogaadanya aad u soo dhicin lahaydeen ha ka daalina leeyahay guuleystan in leeyahay inta ka bacdi walaalayaal waxaan ii sheegayaa reer San Diego waxa aan ku jirno waxa weeyaan waa waqti xasaasi ayaan ku jirnaa si aad ula socotaan waxaa jirta in halgankan uu muddo dheer soo socday maantana wuxuu marayaa meeshii u dambeysay ayuu marayaa marka waxaan soo jeedin lahaa intii ku jirtay iyo inta hadda ka maqanba in aad garbaha isqabataan oo nin kastaba wixii hore u jiray intuu iska hilmaamo in aad halgankan ku soo dhawaataan meel fiican buu marayaa waad mahadsan tahay xiriiryaha West Coast aad baad u mahadsan tahay gobaabadaas iyo soo dhaweyntaas haddana barnaamijkeenu halkiisa inoo sii wadanaya insha Allah waxaa ina sugayaa afhayeenka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadanya oo muuqaal inagala soo qayb gali doono shirka inta ka horeysa laakiin aan ku soo dhaweeyo Cabdiqaadir Colaad oo asaguna barnaamijkeena qayb kamid ah qaadan doono hadii la yiraahdo waanad mahadsan tahay Cabdiqaadir ku soo dhaweey assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ogaadanya ha caroodo shacbiga ogaadanya ha guuleysto ha guuleysto ujeedadiisa ha gaadho waad mahadsantihiin idinkuna waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo halgankan iyo sida uu ku bilowday iyo soo jireennimadiisii waqtiga dheer ahayd saad ula socotaanba geeska Afrika waxaa ka jiray loolan halgan oo xoog badan ilaa qarnigii 16aad Axmed Gurey waxaa ku xigay sayidkii darwiishkii waxaa ku xigay mataqaanaa xisbigii Nasrullaahi ururkii siyaasiga ahaa 64kii waxaas oo dhan waxay ahaayeen isku jid bay marayeen ururkii siyaasiga ahaa ee kale 77dii jawxo oo hadda maanta joogto oo ka dhalatay dambaskii WSLF intaas oo halgana waxay wada marayeen hal jid bay marayeen hal ujeedo bay ku wada socdeen dadka Soomaalida ah wacyigiisu aad buu u sareeyay xilliga hore laakiin waxaad moodaa xilliyadan dambe dad xun baa sare soo maray waxaa la rabaa marka taariikhda halganka ee saa u soo jirtay
haddaan wax yar ka soo koobo marka tii jawxo oo anugu deed intaan dahnaqaadka goobjoog ka ahaa jawxo waxaa la aasaasay 1984 bishii 15 markay taariikhdu noocaas ahayd waxay ku abuurantay 6 qof baa aasaastay markeedii hore 6dii qof ee aasaastay waxay u fikireen in bulshada ogaadeenya iyada oo la fiirinhayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo markaas isku soo dhawaaday siyaasiyan maadaama wadankii Soomaaliya uu dagaal galay laga saftay oo Itoobiya ma taqaanaa laga saftay siyaasadii Soomaaliya ay wiiqantay waxay noqotay dawladda Soomaaliya inay markaa danaheedii waxga yar ilaaliso oo ay hamigii Soomaali weynta ay ku jirtay ay dib uga gaabato tii marka ay dhacday dadkii deed wadanka ogaadeenya u nasab sheeganayay way cuntami weydaarintii markii isku soo dhawaashihii uu dhacay ee Djibouti shirku ka dhacay ayaa waxaa la fikiray in la qaato halgan madax bannaan oo aan cidna ku tiirsanayn ayaa waxaa la damcay in dadka si hoosiyana loogu abuuro waxan iyada oo laga iska ilaalinayo dawladdii Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba dad waxaa la sameeyay indheergarada oo si qarsoodi ah lagu abuuray iyada oo xilligii aan loogu talagelin la gaaray ee jawaabtu ugu talagashanay inay ka dhigto mataqaanaa war xawaalada waxaabka iska qaad ayay labadii dawlad burbureen markay labadii dawlad burbureen waxay kaliftay markaa in jawxo oo ku tashanaysa xubnaheedii yaraa ee qarsoodiga u ahaa inay la jaan qaado wacyigiis isbedelay geeska Afrika ka dhacay waa tii Addis Ababa la tagay charterka waa kii la isla saxiixay Itoobiya dadka markaas qabsaday waxay ahaayeen dad u xeel dheer nidaamka siyaasadda Soomaalida because shahad bay ahaayeen dad Soomaaliya dhex joogay bay ahaayeen dhaqanka Soomaaliya dad darsay bay ahaayeen dawlad Soomaaliya oo macna lahood joogtay inay jirin way arkeen mar haday marka iyagu chance heleen oo wadankoodii uusan ka burburin sidii kii Soomaaliya oo kaleete waxay ku tala galeen in dadka Soomaalida ay ka xushaan ama tii hortayda ha noqoto ama tan ay gumaysanayeen ha noqotee inay ka xushaan dad yar oo tayo xun oo aan macna lahayn inay raadsadaan oo ay iyagu ku adeegtaan oo danahooda u fuliya tii nooca ahayd markay dhacday jawxo waxay fiirisay systemkii waxaa la doortay oo markii hore la doortay mataqaana shirkii Garbaa la isugu yimid 92 waxaa la doortay gudoomiye buuxa markaa si xisbigii dhidibada loogu taago oo loo sameeyo nidaam shaqeynaya oo ka howlgalaya gobolada iyo degmooyinka dhamaanba tii nooca ahayd markii lagu guuleystay ee nidaamkii jawdu ay saa sameysay ilaa nimankan jawaab bay ahaayeen markiiba waxay fahmeen hadafka jawdu sidoo u shaqeynayo markay taas ogaadeen iyagoo ka faa'iideysanaya aragtidoodii Soomaalida ayaa waxay sameeyeen dadkii ogaadeen iyo dhexdiisa ahaa inay ku dhahaan war qabiil walba sameeysa mataqaanaa urur because ilaa way arkeen meesha aan u nugul lahay systemkii nooca ahaa markay jawxa aragtay waxay ka hortag oo ay sameysay wuxuu ahaa inay is ururiso isla markaana dadka Soomaalida ah oo aan ay aragtay ujeedada Tigreegu inaynan la qabsanin inay fahansiiso tii nooca ahayd marka ay dhacday waxa dhacday in baarlamaankii iyo doorashadii la qabtay markii tii la qabtay doorashadii jawxo waxay ku guuleysatay iyadoo bisaylkeedii iyo waayarnimadeedii haysatay yaa waxay ku guuleysatay 85 nidaamkii nooca ahaa ee jiray waxa jiray marka charterkii Addis Ababa la isku saxiixay oo qeexayay muddo 2 sano haddii jiritaanka Itoobiya inaad ka sii mid noqotaan qowmiyadii ku qanci weyda in baarlamaankeedu uu afti qaado tii nooca ahayd marka ay dhacday baarlamaankii shacbiga ogaadeenya oo ahaa baarlamaan tayo leh markaas oo baarlamaanka kaliya sida fiican loo soo doortay ahaa iyaga oo fahansanaa dhibaatadii geeska Afrika iyo sidii wixii soo jireenka ay taariikhiga ahaa ayaa waxay go'aansadeen inay ka faa'iideystaan jaaniskan isla markiiba shir bay qabteen waxay isku raaceen 100 waxaan maleynayaa 17 inay ahaayeen hal qof baa ka aamusay 116 kale waxay isku raaceen Itoobiya ayna ka mid noqon karin isla markaana dawladda dhexe ay u diyaariso mataqaanaa wax la yiraahdo ay afti u diyaariso because charterka marka hore wuxuu ahaa la saxiixay Addis Ababa lagu saxiixay in marka baarlamaanka qowmiyaddu uu isku raaco la sameeyo baarlamaanka federaalku inuu sameeyo muddo 3 sano inuu ugu diyaariyo afti Tigreegu marka ay taas ogaadeen waxay sameeyeen marka inay istiraatiijiyadoodii bedelaan laba shaqo marka isgarab socotay
loolankii jooxo iyo kii tigreega jooxo inta ay tigreegu istaraatiijiyad kale sameynayeen oo kililkii inay afgambiyaan ay isku dayayeen waxay isku dayday iyaduna 13 urur ee Soomaalida ahaa ee qabiilada ku dhisnaa inay ka dhaadhiciso waxa jira sideen muuqaal oo caadi ah bay shir u la gashay marka ay shirkii la gashay waxay ku qancisay dadkii Soomaalida ahaa wixii jiray 13 urur baaq bay soo saareen in aftidaas siday tahay loo ansixiyay tii markay arkeen oo dadkii ay ku baqanayeen laftoodii in laga wareegay ay arkeen ayaa waxa la yiri nidaamkan siyaasigu hadii uu sii shaqeeyo oo dadka uu bisayl geliyo waxa dhici doonta in Itoobiya jiritaankeedu xitaa inuu halis galo haddaba waxa weeye maadaama aan ciidan dhisan leenahay nimankanuna ayna tabar haynin waxa ay isticmaalayaan ay tahay xeelad iyo bisayl siyaasadeedun aan burburin durba horta nidaamkan dagaalka ee bilowday ee ka bilowday ma taqaanaa ogaadeenya sidoo ku bilowday sidaas ahayd war qodobkii aad dhigteen iyo charterkii la isla ogaa ee caalamku markhaatiga ka ahaa ee safaaradii Addis Ababa loo qaybiyay sidoo ahaa loo fuliyo iyo loo fulinayo dagaalka halkaas ka dhacay dagaalkii noocaas ahaa marka uu socday xilligaas iyada waxa dhacday in jawxo ay adeegsatay xeeladeedii jabhadnimo inkastoo tabarteedu ay ahayd markaas mid liidata ciidanka jawxo xilligaas 260 midkood baha dhaqaalaha haba sheegin waxay jawxo soo saartay qofku marka uu wax sameeyo waxa la rabaa wuxuu ka duulay inuu sameeyo 3 qodob baa la soo saaray 3 qodob waxay ahayd midnimo iyo isku tashi inaan mitidno oo aan adkaysi yeelano oo aan noqono dad wixiisa meeshu galaba ka daba gala dib kasta oo loo geysana tunka u dhigta inaynan ku tashanin dad kale ta wuxuu ina siiyo ee inna waan isku tashano oo waxa weeyaan shacbiga ogaadeeya iyo xoolaheena ugaadheena iyo midhaheena in lagu tashado qaabkii nooca markay u dhacday isku tashigiina dadka midnimadiisa in la ilaaliyo oo dadkii wax weeyaan midnimadiisa in la ilaalino oo aynu sida aynu nahay u shaqeyno oo aynu noqono dad macna leh oo jiritaankiisa raadsada systemkii nooca ahaa iyo rafaadkii dhacay iyo burburkii iyo dhibaatadii dadka soo gaadhay sida runtii waad aragtaan meesha ay marayso xilligaas iyada dibadda waxaan u maleynayaa 2 xubnood 3 xubnood ka badnay wax dibadda jirayba dadka ogaadeenaya ee wacyigan aaminsanaa markaas guduhu ku wada jiray ciidankuna intaan idin sheegay baa kaadarku wuxugaa uu yar koobnaa laakiin dad dhalinyaro waxay iska ahaayeen iska uun shacab oo siyaasiyan u bisle aan nidaam ciidan u bislayn inkastoo markii dambe uu ciidanka ay ku fayleen oo ay dagaalkii galeenba qaabkii nooca ahaa ee soo jireenka ahaa meesha uu marahayo iyo heelka inuu soo gaarsiyo wada aragtaan wax weeyaan mar kasta oo uu dib jiro dibkaas wax ka dhiiliyo waa uu heli Soomaalidu waxay tiraahdaa dab jirqiiq ma baxo Itoobiya dulmi ay inagu haysa daraadeed baa intaas oo halgan soo daba socdeen ilaa inta uu dulmigu jirana xitaa jooxaday baa baxdo kuwa kale ma sii soconi qofkuna waxa weeyaan maalin wuxuu sheegay yar ciidanka waxaan warbar dadkii ka waran markaas uu yiri soo meel yimid aan ka wareysanay wuxuu yiri waxaad moodaa dadka goolada jooga inay isku heer marayaan marka tiraahdo buu yiri reerahaad ku soo baxdo waxay ku dhiib buu yiri waxay ku maamaayo reer maalin buu reeran yahay ama aan baabaan ama arinta ka meel dhaliya waa dadkii gudaha joogay dib ku dhacay waxa samoodaa dadkeena banaanka jooga wacyiga noocaas inaan ka dhacsanahay bisayl badan baa inaga muuqata danteenu meesha ay ku jirto inaan wax ka faa'iidna la raawo wadamada ay noo nimid wadamadan dadkan aartoona dagaal bay ku xoroobeen qofka marka waxa weeyaan marxaladiisa inuu isagu meesha ay jirto ogaado oo uu raadsado oo dadnimada bini'aadamka inuu ka mid yahay inuu isku dayo oo aan neeshi noqono oo dad fikiran noqono oo aan macna yeelano inaga laga rabaa inay naga timaado markaan taas aamino baan inagu dad wax u qaban karaa waxay marka ila tahay taariikhdeena soo jireenkeeda nooca ahayd dad walba oo jiil walba oo markaas kaca dadkooda iyaga ama guul darro u horseeda ama faa'iido u horseeda yani faa'iidadii iyo khasaarihii ogaadeenya innaga inagu jirtaa ruux walbana meesha uu joogo inuu ku tashada la rabaa dadkeenu hadduu taa aamino Itoobiya iyo macnaheeda iyo qaab darrida reer galbeed iyo cid ay doonayaan ku tirsanaato dadkan aad aragtaan oo dhan waa danaystay hatta reer galbeedka laftiisu markay arkaan dad wax qabsanaya inaad tahay wax weeyaan iyaga ku soo raacay waxay dhaheen masradan xisbiga qabsaday waxay Mareykanku ku dhaarteen waligood inay la kulmeen
maalinkay hadda ku guulaysteen intay halka ka duuleen bay ugu tageen qofku markuu wax noqdo un horta un wax iska dhigo wax laga dhigi laakiin ruuxu inta uu geedka hoostiisa fadhiyo ee uu dhibka ka maagan hayo wax qabad ma noqon doono insha Allah ilaahay sabirka kuwa inagu sugahay naga dhigo ee danteena gaadha arrinteennuna waa inay noqoto qof walba inuu isxilqaamo sidaasaan isku ognahay oo ballanteena ay noqonayso je waxa guulaysato ogaadeen yaa xorowdo waad maasantiin ما شاء الله aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo wada qayb qaadataan this event magacayga waxa waaye Huda Ali Ahmed waxaan ahay xogeyaha for OISU San Diego and OISU North America as well and maanta waxaan rabaa inaan ka yara hadlo project cusub that OISU San Diego in collaboration with Jalida San Diego oo mar dhow hadda isla bilawnay and before I get into that project waxaan rabaa inaan ka yara hadlo OISU San Diego OISU as an organization. So OISU stands for Ogaden Youth Student Union and sababta OISU loo bilaabay is in anaka hoosha qabano jaalida ay hadda qaban karin in anaka dhinac kale ka dagaalno as dhalinyarada af Soomaalida reer Ogaadenya in anaka dadkan cod u noqono oo dadkan schoolka la dhigano oo macallimiintan and our professors and dadka la shaqeeyno ina dhibaatada dadkan haysina u sheegno and in that sense it's going to raise awareness and for us to raise local awareness make sure that everyone within the San Diego community and within the world as large is aware of the genocide that's going on in the Ogaden. And then from then, inshallah, within the awareness, it's going to also lead to advocacy. Advocacy in how political and policy change, which is our ultimate goal, inshallah, is to go to our congressmen and our politicians and to demand for them to take into consideration and to put above the human rights violations being committed by Ethiopia over any allegiance that they have with Ethiopia. And we as US citizens have the right to do that.
And in the front also in our registration forms for people that can vote, that have never registered to vote. Please, make sure that you guys register. That's the only way we're gonna bring about any sort of real tangible change. And inshallah, those are the goals that we have in the future, is to have advocacy and policy and political change. waxaa kaloo iyadana diyaar inoo ahaa foomamka lagu codeeyo ee lagaga qayb qaato doorashada kuwa localka ahaa sida mayorka oo kale ama city councilka oo kale ama maxay ahaydey national electionka caadiga ah baa irida yaala dadkeena inta citizenka fadlan hal is register gareeyo waxaan raad inoo ah kali ah inaynu codeyno haddii aadan codeynin wadanka raad kuma lihid xaqna kuma lihid marka dadkeen citizenka ah laga faa'iideysto si aynu saameyn ugu yeelano siyaasadaha wadanka local iyo national labadaba si aynu ugu yeelano haddii la yiraahdo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa waxaanu soo maray u soo nooleen dhowr cadow oo isbedeshay isticmaalkii intuu gacanta noo geliyay mar walbana ku tumanaya xuquuqda iyo muxuu ahaa jiritaanka ummaddaas ku tumanaya kuwaas oo ay ka mid ahaayeen boqor Haile Selassie waxaa ka mid ahaa kii ka dambeeyay anagu aantaan goobjoogo waxa naga horeeyay kama sii hadlayno waxaa ka muxuu ahaa Mengistu waxaa ugu cadowsanaa intaba inta cadowna soo martay ee ummadda dhibaataynaysay waxaa ugu cadowsanaa kan maanta baqtiyay ee aanu muxuu ahaa ku reereynayno ku faraxsanahay qabrigan Allah ku cadaabaan leenahay gaalka qabriga Allah ku cadaabo isaga iyo meeytidiiba qabriga Allah ku cadaabo kaasaanu aad ugu faraxsanahay kuna reereynayna waxaase nasiib darro ah ummadii Soomaaliyeed inay ku muxuu ahaa u duceynayso qaarkood u ooynayaan qaar madaxa ay qabsadeen aad moodayso hooyadoodii aabahood in muxuu ahaa geeridu loo soo sheegay siday madaxa u haystaan markaad aragto waxaa weeye waa nasiib darro ummad Soomaaliyeed cadowgoodii inay garan waayaan maxaa dhacay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay halgan waxaa lagu yaqaanay geesinimo waxaa lagu yaqaanay mitidnimo waxaa lagu yaqaanay inay ummadda Soomaaliyeed marna ayan qaadanin xumaato iyo gumaysi iyo rarasho ayan qaadanin sida awgeed waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inaan dhaqan roganay dhaqankii Soomaaliyeed in la rogay oo la baabi'iyay baad moodaa oo ay soo baxeen canaasir aaman rarkaba ku faraxsan in la rartaba ku faraxsan maxad ay Sayyid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu yiri marka hore adigu sidii dushu ka raran sida dameeraha marka dambe sidaas uu ku gali hadda waagaas uu sayidka ka hadlayay sidan muusan ogeynba sidan baaban hadda siduu sheegay yaaba soo baxday lafteedii baaba noo soo baxday oo dushi baaba laga raalina aan ku nahay oo aanu ku ogolahay in ummadeena lagu baabi'iyo marka waxaa weeye waxaasi wali uma dabcayno annagu haddaan nahay jooxa ama muxuu ah ummadda reer Ogaadeeya marna uma dabcayno isticmaar uma dabcayno waxaanu qaadnaa ama halganka wuxuu yiri maalin dhaweed waxaa weeye London lagu qabanayay shucladii waxaa la wareejinayay Olympic Gameska shucladaas annagu tii aan ka soo qaadnay Axmed Gurey yaan wali wadnaa mana dhigayno ilaa aan xornimo ka gaarno waxay ku dhamaan doontaa markuu ka nabaqtiyay kuwa kalena ay cabsadaan oo sida la sheegayo way burburayaan ay noo kula burburaan calankii iyo shucladii aan ka taagno magaalooyinkeena qiimaha leh iyo gabdhaheena qiimaha leh ay suraan maalintaas aanu muxuu ahaa ummadeenu aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay reesindeega haddaan nahayna wax badan baan isliidaynaa oo sayna wali waa liigaysaan oo si fiican ma tihiin haddana San Diego ku dayashada meesha wax laga daydo way haddii la yiraaho maanta waxaa weeye ururkan wuxuu ka dhisan yahay rag iyo haween meesha kaliya oo muxuu ahaa inta dibadda loo soo baxay ka dhismay oo muxuu ahaa lagu faani karo San Diego aheed haweenka ururka jooxo oo laga dhisay San Diego taasi waxaa wadnaa shucladii baan anagu sii qaadno kow ninbaa waxaa laga sheegay reer Xamara
oo u yimid madaxweynihii Soomaaliya yaa wuxuu yiri jaalle madaxweyne idinku waad halgamayseen Soomaali markaad heedeen waad halgamayseen annagu saadaan reer banaadir nahay oo muxuu ah dadka cadcadaan nahay waan laba gamaynay markaas wuxuu u qaatay hal dhagax oo la tuurayo annagu reer xamar hadaan tahay laba aba tuuraydu ka wadaa laba dhagax hatta adigu waxa tuuraysa buuri muxuu ahaa waad halgamaysa buuri laakiin annagu waan laba gamayno marka reesintii agaanaana adaanahay mar walba waan laba gamaynaa 12 kun oo ciid oo dheer ah jigjiga keenan 6 kunna xuduudka u dhaxeeya Garowe iyo Hargeysa keenan inta in laagna mooyaal iyo baashiba keenan wixii laga cabso Eritrea xuduudkeedana ciidan xoog leh isla geeyeen labada qolo ay ka cabsanayaan waa shacbiga Soomaaliyeed ogaadeenaya iyo dagaalka Eritrea kula jiraan haddaba xuduudda oo ka cabsanaya ciidan ee wayaanu yaqaanaan marar badan waxa dabaqoodhi ka maqasheen inay dhahaan laba inaga islaynayso oo hadda maxay booliis ba dagaalamay Itoobiya ma dagaalanto faan weynaabi maxabada Itoobiya adkaysanayaan mid Soomaali oo laba qalbileen ayo qayile oo surwaalku dhan u furan yahay shaarkuna kulusida u furan yahay qoriga jiidayo xilin kara ma leensan xabada Itoobiya adkaysan weyday 60 sano iyo 70 sano ku dagaalamaysay Hayle Selassie ku dul ooyay midil ku hamiyay dhiiggiisa ku daadiyay taangiyo u soo amaahday malase muxuu ahaayay inugu maagay aan isku qardoofnay fooda la isku daray ma dhulkaas afar Soomaali ah inaga hor joogi karaysa oo malayn oo reer ogaadeen iyo oo muxuu ahaay calala barabara loo xiray waxaan ka socdaa Addis Ababa xalay ka yimid waxaana la ii soo diray hawl baan u socdaa qolyaan la kulmahaya halkan la igu soo diray aaway gudoomiyihii qurba joogta waay gudoomiyihii qurba joogta tagsiilayaasha qurba joogta waa ka gudoomiyooda gudoomiye farxad baa idinka muuqatay miyaydaan ogeyn inuu dhintay halyeyga Afrika oo halyeygaasi waa kuma halyeyadii Afrika inay dhamaadeen baan u maleynayay mid cusub baa yimid waryahay dhageysta Addis Ababa hadda ka yimid qowmiyaadkii Itoobiya oo dhan yaa waxay isugu yimaadeen Baroordiiq dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya number 1 bay gashay xagga oohinta iigu celi buraanbur oohin ah wariga ma maqasheen buraanbur oohin ah ha xaaska bal sanaawi hal weydiyo annaga baray waa horumar aanu gaadhnay way u kaadi war dhageyso aan ku dhameeyay dhageyso miyaad aragteen roob daay oo dhoobadiisa saa loogu galgasho flik yaa aragteen أعوذ بالله horumar aanu gaadhnay way dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumar aanu gaadhnay way hadda waxa la idinka rabaa okay ana gudoomiyana ku wax ma yaqaanaan fiir gudoomi nimanka sakaraadka ana horta mas'uulka oo qoliya xaq ugu yimid qoliyii waagi xagga aanu ku casuunay way waa qoliyii aad casuunteen waxa casuumad ma intaasi waa ku aad casuunteen way waa ku raggan qurux badan hadda ka way baabeen waa kun ma garad sax marka bal hadla waxba sida ka idinka hadalkoodan anigu ma doonahay dhageyso wariyaa waxa la idinka rabaa inaad hadda baroordiiq inaad sameysaan baa la rabaa baroordiiq oo sidaa baroordiiq yaa la idinka rabaa qowmiyaadka gudaha way soo baroordiiqeen away isii bacdi away وكادي والمحل الله برورتي خيار والوحنو الشيخ dhageyso halyeyga Afrika dhint away halyeyga Afrika Maxamed Siyaad laba Maxamed odayga xamana mas'uulka ah degdegin adiga waa ku saadan ma labadii halyey laba Maxamed halyey ka dambeeyay ma jiray war halyey ma Itoobiya halyey ku caalanka qaado baroordiiq qaado soo qaado lacag soo qaado wariyaa qaado dawladda waa garbasaare warqaata waa calan هوذا قربساري waxay tahay maxaa lagu sameeyay هوذا هو كان على كيتوب madaxa saaranaysa inagu ma haweenana anagu waxan waa lagu baroordiiqaya buwaagtana kuwa haweenka loogu talagalay ku ragaawe ma horta ka idinku warta hadlina idinku okay hadlina isku duuba hadlina yarkeeda ana tus adu adaa gudoomiye guri jigjiga la idinka ma dhisi waaga dhawey ballanqaad Soomaaliyeed hel isku duuba horta buugana waa kii baroordiiqa waa kii tacsida way buugana waad qaadanaysan magaalada dhan baad la maraysaan
shaqsi kasta waa inaad ka soo odagaaga musbaarka madaxa saarna mise garbaha teel meel walba saarta ho kaalka maxuu inuu waa kadib madaxa ku xidha ma kitaaba abso dhageyso naagii oo inta lacagta lagu sii jiraa ma dhamaadeen dhageyso aanu taal madaxa saarta waa inaad buugaga tacsida soo buuxisaan tacsida magaalada duco iyo wax walba waa in lagu soo qoro buugaas dhageyso see loogu ducayn see loogu ducayn maxay tahay waaba ehlu janne nebigiibaa u duceeyey nebigii yaa u duceeyey wani adigu maad waala tahay nebigu dadkii waagaa joogay iyo dhulkii buu u duceeyey laakiin qolyahan hadda khariban looma ducayn wax kala saara waxaad ka dhigateen ruux kasta nebigu waa u duceeyey wax loo duceeyo qolyahan mala hadda jooga su'aal aan su'aal horta su'aashaadu hay dambayse war su'aashaadu hay dambayse horta bal emailkaaga ii qor emailkaaga ii qor u qor kaaga adigu qor email waliga ma samaysan xaaja.com waa emailkayga adiguna email waliga ma samaysan anu email.com isagana anaa ku email.com ha sheekadaasaad keenteen aniga haddaba waxaad igala soo xidhiirtaan youtube.com halkaasaad iigu soo diraysaan wax alla wixii loo baahan yahay halkaasaad iigu soo diraysaan waa iimayladii waagii aanu idiin qaybinay markaad noo timaadeen aniga weli iigama aadan jawaabin maxaa loo tacsiyeynayaa maxaa lagaaga jawaabi sookaad ninkaad waagi u tagtaa loo tacsiinaya sow halyeyga afrika yaa dhintay wari aninkani ma xanuunsan yahay mise waa nin weyn anaa u sharxiyey adeer waagii soomaana tegin waa tagnay soo laguma martiqaadano inta isbitaal dad xanuunsan lagaaga bixiyey soomaalida laba noo sheegay yaa dhintay in odagan suxdimaha qabaan ku jawaab bulukaadi adeer waxaan ku yidhi waagii soomaana tegin isbitaal dad xanuunsan soona loogama bixin soo martiqaad oo toban beri aad ku qayilaysa waa tahay wixii dhintay ii sheega oo ninkii sanaama baa dhintay سلام والدي إنا لله وإنا إليه راجعون الله دعويك كنت دعويك كنت الله محب قال دعوة تاس إنا لله ودعاء سما الله محب قال يا هذا الكي دقيسته هيه ما أنتورنا الموحد إلى هاي الله أقولنا حريسته إيو إلى وحاول النبي مسلاوبة هذا بلوت عين بيات دعاء إذا دقيسو تيدا صح يا دعاء إذا دقيسو تيدا دقيسو أضيع في دمرت أدمود كارك هرت تيدا دقيسو ورا دقيسو أنا كل شيء نكر هو بختي وكداي أنا إنا هبا رأي لقمن أنت حد هو بختي أنتوا ولا كعب سوني موت ويا دعاء إذا بدك يسنسه أنا برا عذبت الله كل رأي ويا تيدا دقيسو هذا برسوح ويديني هذا برسوح يريك هذه ورا كذا لعل آخرها بالتقي آخرها اللي تقي هدي آخر نكى ساعة ونقفر فيقه واحد نصيب بدي يا مرا آخرك وأركو ما وردني وهذا البلوك هذه وجوينا حتى آخرك وأركو بلوك هذه فيري يا حبيبي والله كان دعين فرت وحنا واحد نبأ وحنا وكفتر صح وحي أنك وأنك اللي قبل كروان اللي قبلني لكن نك لمي هدي لعل آخر اللي تقو آخر وياه ما هادونك ونيك زناوي ها الله وضو مال الله سي وضو ونوقف في قلنا نمك صاحب هذا دي دروات الشيء هذا نيك صاحب عندك تيدين آخرنا كل سمير من دخول يسمع معنا كسمين النار والراعي صح بلوك هذا وريا واد كبرتين وريا ميا إذا أنا هاي نمانكي عنو أنت عنو كسر دويني سأنو سر دويني أو نجيل وقلي أو إسبيتالك أكلين جرايني تضبط كوكو قيل هاي بسمتين روح كفتن بو هاي نجيسو روح قاعد عقيدة مرة آخر مرة دويسي واحد أنا قريان نومي ده وحنا نومي ده قريه هو يسعدان ولي نسمع كو سعد أنا أرتدي قلت تيجي هستا سعد وكادي ما حد قال لي ما حد أنت قال لي سو الدولة دقيقة هرمرك هنا قاعد يسوي مني دقيقة وكادي أرتدي قلت تيجي أو أنت الله يرضى عنه جدت صعب بحنا تضبط أنا صعب بحنا وحنا كأمورني تضبط وحك هاي سكول وحنا كأمورني 4 مليون أو 40 بعد ضرورته
horumar kuma aanan weydiina diintee haysataa waraa waxaas waxaan u sii odayga laga qabo inaad aro horta su'aashayga jawaab meed ka tagaa waxba aan tagin su'aashu nooga jawaab bas gormaas bedeshay waxna waa kaftan gormaas bedeshay horta adigu maxamed maxay gormaas bedeshay nimankii Soomaaliyeed ahayn aan soo waxaan u taxsiin waa nin dhinto taxsiin hadaad maqasheed waa duco iyo wax la socda adigu waxaan ku weydiiyey iga jawaab su'aashayda lacag la aakhara la tagay si fiican hadda anagu dad diin baan leenahay aakhara la tagay waxaan ku cararnay ma adduunka waxaan ugu qaban karnaa waa lagu qabanay lacag la aakhara la tagay ninkii oo naar loo sii wadaa nala tus zanaawi oo meel xun loo wado ilaahay qadaray sotaan adduunka saaxiib baan ku ahayn horta adduunka saaxiib baan ku ahayn waxa la yiri ninkii isaga waa ku soo farfiiqay nimanka saaxiibada kuwaas hadda goorta anagu wali maan dhimanne maxaan uga samaynaa maxaa adiga aakhira ku geeyay horta adduun baan joognaa horta aakhira maxaad noogu kaxaynaysaa haddaanu joognaa maxay tahay aakhirada noo geynaysaa waxaan raadinaysay u kaadi waxaan raadinaysay soo duca ma war baan idinka geynay waan ku ducaynaa ducada qaab ku ducaynaa duceeyo toddobaadka dambe waa inaad baroordi qabataan horta anigu waa u duceeyay isagoo nool ducada ma dhageysanaysaa u duceeyahay waxaan idhi milla sow kun balaayo kumayaalo balaayo kun lag oo ah balaayo oo guryahaaga ku kooban ilaahay kugu keen abaha allash laakiin ilkoo dambaadan ku soo noqon isagoo nool baan u duceeyay anigu waa kaaga dhamatay gurigaagii qabyada ahaana waanu xiraynaa isagu ma ku agtay laga anagu lama qabo idinku okay baati wixii wali anagu jawaabti hadda markaad aakhira markaad taas aan ka baxno taan baan ducada ku dambe laakiin ilaa ka karbaxayno diinta aan haysanay iyo diintu haysay waxyaabo badan baa isbedelay adeer meesha ma aha iska ducay ma waxaan ku yidhi horta nimayo nolol fiican wad ku nooshiin aniguna horta xagga waa ku baabay waad aragtaan dhiikar iyo dhasatariyo iyo cudur walba horta xagga waa ka soo qaaday waxa gartaa kowde meesha wad ku nooshiin bal ninkan bal adiga okay haddaan ka waran anigu aan xaggan iska dhiibo oo sheekada baan waxayna ka waran ma maanta dhan maxaana daba dhibay sanaawi haddaan aakhira ku arkay sabarad baan la dhicba hadda dil loo keentay adduunka aakhira inta la gaaray adiga tururta adduunka kala tag buugaan iyo bahaladan ilaahay qaato laga bilaabo maanta halkan ku jiraa waan xoreysanay dhulkeena maxaana baabi'in inta baraay ha farfiiqdo gaal la ha fiiqo inta aadan isliibin inta aadan isliibin erayana ku iraahdo orod soo istijaado 14 jeer shahaado ilaahay u noqo adigu miyaad soo istijaado abaha la gubiye gaal dale adigu istijaado baatay bir laga bilaabo maanta halkan waxaynu ka aasaasi doonaa ninka uu isdiibaya jaaliyad anigu waan isdiibaya anigu hadda idinkuna sidoo kale kuwa dhadhamadan iska nooleyaasha kulli waxaynu ku darsamaynaa maadaama adigu aad naga weyntahay oo nin safiirka la u jooga tahay dardaar ku ana idin la dardaarmi qolyo waxa la soo sheegay guri mugdi ah isku xiray oo baroortay oo sanaawi u duceeyay habeen dhan oo guri mugdi ah ku dhamaaday qolyaha waxa leeyahay la sheegi maayo dadkaasoo idil waxaa weeyaan dadkaasoo idil waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan jaaliyadda soomaalida ogaadeenya iyo ururka dhalinyarada midowga dhalinyarada ardayda ogaadeenya oo halgankan hana qaaday ay nagula soo muxuu ahaay aan iskula biirsanno sidaasna aynu ku xoreyno dalkeenna hadduu ilaahay yidhi maasha allah sidaa weeye ogaadeenya xoroodo dabaqoodhi ha dhaco waa tahay daawadayaal halka aad weli nagala socotaan waa qoraxay web TV haddaba waxaa noo suurta gashay in aanu wareysano qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda tan waxaana nasiib u yeelanay in aanu wareysano qaar ka mid ah jilaayaasha fanaanada abwaanada soomaalida reer ogaadeenya hore uga barateen riwaayadaha halganka waad wada garanaysaan waxaa garabkayga taagan xukun ciise oo ku magac dheer darwiish oo horey uga barateen riwaayado fara badan sidii dambaneeya wuxuu sheega sidii riwaayada xaqi shacabka dilaabay qaybtii koowaad qaybtii labaad iyo riwaayado kale fara badan isla markaana ah fanaan qaranka Soomaalida ogaadaya xukun ku soo dhaweey qoraxay bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa la yiraahdaa xukun ciise waxaan ku bilaabayaa marka hore waxaan soo maray 2 week oo farxad ugu badneeda ciidii sanad guuridii iyo baqtigii mala sanaawi oo aad iyo aad Soomaalida ogaadeen ugu farxday iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo dhan marka maanta waxaan halka ka dhacay dabaaldeg aan caadi ahayn oo loo dabaaldegayay sanad guuridii 28aad ee ka soo wareegtay ma aasaaskii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya waxaan dadka shacabka reer Ogaadeen ugu hambalyeynaya sanad guuro wacan ciid wacan oo la soo dhaafay hadda wax ka hor waxaan leeyahay maadaama mala sanaawi baqtay xorriyadeena waa soo dhowdahay
dagaalka aan wadno jooxana allah kor yeelo ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeen iyo dagaalamayana hambal ayaan u dirhayaa iyo bogaadin aad iyo aad nood mahadsantihiin waad mahadsantahay xukun dhinacayga midig waxaa taagan waa abwaan waa fanaan waa wax walba waad wada garanaysaan waa cabdiraxmaan sheekh axmed oo ku magac dheer xabad sawdo cabdiraxmaan sidaas la eeg adiguna adoo kusoo dhawaanaya qoraxay web tv marka hore anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer San Diego salaana u diraya webka qoraxay online waxaa weey horta munaasabadii maanta magacayga waa markii horeyso waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed dadku magacyo badan bay yaqaanaan marka magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer xabad sawdo marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadanya ee kuwa dhiban iyo kuwa kale ee sanadoo kale qurbaha jooga haddana waxaad moodaa inuu waqtigii soo gabagaboobay haddana waxay ahayd dadku qaarkood tacsibay ka kaceen annagu laakiin farax baanu ka kacnay oo arrin aad loogu farxo maadaama ninkii aad ka noo dhibay uuna dhaafay arrinteedii oo munaasabadeedii oo farxadii nooc kasta ku jirta baanu hadda aanu dhamaynay haddana waxaan leeyahay waa gabagabadii halgankan in badan buu soo jiitamay ummadda reer Ogaadanya oo dhan inay halganka ay waday ay sii laabto oo ay waxyaabo badan oo aan ku khatimayno aanu la imaano aad baan u salaamantiin ما سنت عبد الرحمن waxaan rabaa iminkana maadaama waa tihiin fanaano maadaama waa tihiin abwaano oo inta badan layna ka bartay inaad culisaan suugaan halgameed ma jirtaa wax cusub oo aad soo wadaan way marka waxa weey hadda ruwaayada Sandiyaag ruwaayad weyn baa soo socotay inkastoo dhexda marayso oo rabina magaceedu waxa dhan aan ka hor dhicin waxaan rabaa kulay ummadda reer Ogaadanya ruwaayad waanu soo dhignay haddana waxaan moodaa waqtigii kala guurkii baa lagu jiraa inuu ilaahay ka dhigo ruwaayadaha naga hadda dambe u dambeeyay kuwii aanu kuwada ku xigay inaanu wadanka gudihiisa ka dhigno daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen abwaanada fanaanada caanka ee Soomaalida Ogaadanya inagoo oo ka wareysanaynay bal shucuurtooda ku aadan iyo fikradooda ku aadan munaasabadii halkan caawa ka dhacday aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal inta aynu barnaamijkan mid la mid ah hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo